maamulka gobolka hiiraan ayaa ganacsatada gobolkaasi uga digay in ay xiriir la sameeyaan alshabaab sida uu warkan ku soo diray wariyaheena halkaasii inooga soo warama maxamed cabdi baadil sallallahu alayhi wasallam shirkan jiraad maanta wuxuu ku saabsan yahay xanibaadii xoolaha ay ku soo rageen kooxda nabadiidka alshabaab magaaladan beled weyn ama gobolka hiiraan guud ahaan xayiraada ay ku soo rageen in xoolaha loo iibgeeyo ama laga raro waxaa maanta aan intuu soo fadhiistay shabaab awalba lagama sugaynin wax wanaagsanoo maaragtay dadku waa dhibaatayn jireen laakiin dhibaatadii waxay kaashanahayaan maaragtay aagii dowladda ay ka talinaysay yacni madaxa kor meela salax ma laha magaalada muqdisho ay xafiis ku lihiin oo aynu ku dhibaateeyaan shacabka soomaaliyeed hadda waxaa u xiran ilaa 15 qof oo ganacsato iyo shaqaalihii xoolaha quminahay ilaa 1000 neef oo lo ah oo calaa neef ay ka rabaan $100 oo ganac ah xoolaha waxaan rabaa in la ogaado dadka waxay isweydinayeen haddii beledweyne laga leexiyo oo dowladda joogto muqdisho iyo kismaayo dowladda ay joogto loo leexiyo dabcan maxaa farqa u dhexeeya in la ogaadaan rabaa kismaayo iyo muqdisho xoolaha hadda loo geeyo gaar ahaan looda la geeyo inay yihiin xoolo af duuban oo maaragtay amaamiirteedana ay bixiyeen ragga muqdisho fadhiyo oo shabaab maaragtay usoo xil saarteen in xoolaha meeshaas lagu soo af duubo la geeyo maaragtay degadda muqdisho laga dhoofiyo si meeshaas matal boosaaso cashuur ay ka qaadanayeen ay ugu qaataan maaragtay degadda muqdisho iyo kismaayo maamulada hadda oo budland iyo galmudugno waa inala qabaan cunuqabateyntaasoo maaragtay wixii maaragtay ganacsiga intaan ogeyn xorow ahay meel walbana waa mari jiray laakiin hadda waxaa bilaabatay in shabaab ayagoo kaashanaya dhulkii dowladda ay joogtay inay amaamiirtooda maaragtay meel walba ay ka bixiyaan xaqiiqdiina waa nasiib darro in maaragtay dhulkii dowladda gacanta ay ku haysay ay ku gumaadaan shacabkii soomaaliyeed oo la rabay maalkooda iyo dhiiggooda in maaragtay mas-uuliyadda maaragtay dowladda ay qaaday mas-uulna laga ahay in maaragtay hantidooda maaragtay ay badqabkooda lala socdo marka waxaan rabo waxaa waaye cid walba oo arrintaas ay qusayso sida hay-adaha sirdoonka oo la rabay ugu horeynba inay maaragtay arrintaas gacanta ay kusoo qabtaan oona waxaan dhihi karaa ka gaabi wixii maaragtay looga tirigalay marka cid walba ay qusayso waxaan rabaa si degdeg inay wax looga qabto shabaab dagaala naga dhexeeya waa la socotiin maaragtay oo hadda ma ahan meelaha ay joogaan waxay ku sameeyaan ma ahan waxaan ka hadlahayo laakiin dhulka dowladda ay joogto aan rabaa inay dowladda si toosa gacanta ugu qabato amnigeeda iyo ganacsiga iyo wax walbaoo maaragtay dhaqdhaqaaqu meesha soo galo ama markab soo xirtaa noqdo ama xoolo kor laga soo geliya noqdo marka waxaan leeyahay waa nasiib darra waqtigan hadda la joogo inay shabaab aagii dowladda ay joogto dadka ay ku gumaadaan aynu ku dhibaateeyaan shacabkaasna gurmud ay u baahan yihiin iyo maaragtay hantidooda iyo ganacsigooda si xor u ahaan lahay ka maamul ahaan annaka waxaa noo qorshaysan sida haddaba aan u hadlayna inaan maaragtay cid walba oo dhibaatadaas lug ku leh oo maanta aan batala si joogto inaan gacanbir ku qabanno aan la xisaabtanno maxkamadna aan la korno saameyn dhaqaale waa ku yeelatay oo maaragtay maamul bis ma ahee magaalada maaragtay beled weyne ama guud ahaan gobolka hiiraan oo dhan bay ku yeelatay saameyn dhaqaalo waayo waa ogtahay dhulka beledweyne dekad ma laha waxa ugu badan oo maaragtay dekad u aheed waxa waaye ganacsiga xoolaha dadkii waatan hadda lagu dhibaateynayo maaragtay xoolahoodii ayaka ay isku garbi xirxirihiin oo maxaabiis dhammaan ay wada yihiin marka dowladda federaalka ee qaybo ka mid ah maamulka hirshabeel madaxda ugu sarreysa inta badan waa gaarsiinay maaragtay in wax ka qaban doonaan waa rajaynayna hadda walaahi yiraha oo maaragtay shacabkan waa shacabkii ay wakiilka ka ahaayeen waana rajaynayna insha allahu in maaragtay